بسم الله الرحمن الرحيم وايدين سلامني ميل البو اد جوكتان انغو اسكو دوبان اي مامو دحساي اي حاجي غو وايدين سلامنا اي نجيب ادن ولي وحان كو سي سكنا سودالكي مركان وا ها اغونتا مركان وا ماركي لبااد ما من دحساي وخي نو لوغو سو ديبا ان ان غودونسينو حدو الهي ادمو ان هورتا اجري حسنات الهي ادين كسيو وحا وايه مامد وايدين دعينيسا وحي ها خير بدن الله سي اجري حسنه بدن الله نيسيو وليغينا نوارا وحنا لشيغاينا ريدين الله كدغي الله ايدنكي سيدنكينا ان اهن الله انت اسلام امه النبي محمد الله شرط يا شيطان كبك حجاب امين الله ايدنكي س ماما وما تنتهي مر لواد وحنا سو غارناي ماما دحسي او اي ددكي او درات وسو ديبي لعقتا اي سي اركين ددك كلي او ولا ولالهنا ay ka qiiroodeen macnaha in xaruurta lixba xaruur ee aqoonta ah ee maamada kaliyeed ay korineyso waxa way dadkeenu is jecel yihiin ilaahu noogu hayaan leenahay maamo maantana in walaalahaaga waxaan ku soo dhiibeen lacag lacagta horta maamada dhicisay aan u hayno waa lacag $1000 waxaan leeyahay kuma laayo qeyr intii soo bixisay waxaan leeyahay gacantoodana wax qeyr qaba ilaahay ugu bedelo waxa waaye sida ula damqateen maamadan ilaahay idinla damqadaan leeyahay aakhiri adduunyabana waxaan leeyahay tii aad ku baxsataan haa ilaahay idinkaga dhigo waxaan ka soo bilaabayaa lacagta oo dhan $1000 waaye marka xoogaa roobna waa da-ayaa maqribna way tahay meelihii oo dhan way xirxiran yihiin maamada inna waxaan u siinaynaa dollar inna efisi ahaana u siinaynaa inta qof soo dhiibtan halkaana ka sheegaynaa lacagta isku wada jirtana waa lacag $1000 qadiija cabdullaahi maxamed waxay soo dhiibtay $100 USA ayay joogtaa hinda nuur maxamed waxay soo dhiibtay lacag $50 ah waxay joogtaa biljam maxamed yuusuf gaagaab oo asna wuxuu joogaa jarmal wuxuu soo dhiibay lacag $100 ah nimca siciid cartan iyadana waxay joogtaa isla jarmal waxay soo dhiibtay lacag $50 ah gabdho reer londona waxay soo dhiibeen iyagana lacag $350 ah daahiro maxamed oo iyadana joogto u s a waxay soo dhiibtay lacag $100 ah gabdho iyo wiilal oo reer minneapolis waxay soo dhiibeen lacag $800 ah maamo lacagta $1000 ah inta aan kuu soo tiriyey maamo soo ma haysatid iyadoo e v c ah iyo iyadoo warqada waa haysta iyadoo e v c ah iyadoo warqada lacagtaas $1000 ah ay soo dhiibteen kulligiina ilaahay inakana kheyr hani siiyo iyo ajiri xasano badanna allah hani siiyo bildaayna inaana soo ogaatiin ilaahay hani ugu bado ilaahayna hani soo waxeeyo idinkana ilaah kheyr haniiga siiyo agoontaaseeta wax ay haystaan male f ay haystaan male ilaahay weyn maahina iyo aniga wax u kala naqnaqaha ay kala male ilaahay caafimaadna hana siiyo cudurka la sheegayna ilaahay caafimaad ha noogu bedelo ilaahay idinkiisa idinkaynaen inakana jise iyo kheyr allaha niiga siiyo iyo ajir iyo casano badan ilaahay ha niiga siiyo baamiin waa mahadsan tahay cabdifitaaxo adna maxaa leedahay dadka walaalahaaga ah waa mahadsantiinaan leeyahay meelbo adduunka aad ka joogtaan afurkiyo afka aan ku haynaa waxaan joogna waa ramadaankii weli roobka adduunkana wuu socdaa waa maqlaysaan qolkan ku jirno waa qolka oo ii sheeg hooyo dhiciseey cabdulle dhiciseey qolkeedaan ku jirnaa waxaa jiray soo ma jirin yar waxaa jiray mise gabar waa oo biilka kuu sheegay kuwe waa wixii maamo dhiciseey lacag usoo dirsanaayo maamo dhiciseey waatanaa waa mahadsantiina idin leenahay roobaa nagu socdo afurkina waa la taagan yahay afurkina waa joognaa waxaan leenahay waxaa baxsataan ilaahay miisaanka idiin saaro irxamu man fi lardi irxamku man fi samaa waaye waa mahadsantihiin ramadaanu kariim roobkina wuu sii xoogaysana meelaan marayna mabar naqaan caawo waa kaasaa maama dhicisay haye waa niiga guddoomay inankana ajir iyo xasano badan allaha niisiya dadka ii soo qaadeen wixii soo dhiibana ajir iyo xasano badan allaha siiyo agoontaas ilaahay weyn maahina cid kale ay qabaan male iyo idinka ilaahay inankana kheyr hanii siiyo ajir iyo xasano badan allaha nii siiyo saantooda ayagana sucda allahaga dhigo dadka ii soo wax qaadeen ilaahay kheyrna ha sii ilaahayna jisaa ka sii ilaahay idinkiisa idinkayna ahe dhammaanteen kheyr allaha na siiyo waxaan idin leenahay ajri xasanaad ilaahay idinka siiyo mar labaad iyo mar saddexaadba insha allah waad ku moodi doontaan hadduu ilaahay idmo wixii adiga aad geysatay qof walaalkaaga wanaag ah ugu gudbisana ka badanaa ilaahay kaa siinayaa waa idin duceeyey anigaa idin duceeyey maamada idin duceysay annagoo isku duubanaa idin duceynay
خير إلى السيو وماتسنتين وماتسنتين ولا جري ولا الجري إلى خير هنيسيو وكاسا إلى إنك نجري حسنا بدن الله نيجسيو وناك بدن الله نيجسيو عمر داري عافي ما بدن الله نيجسيو دمانتن إلى يدويرة إنك نسوا قرب قال إلى إنك نقرب كينا قال كل جن قرب كين الله قال خيرنا الله نيجسيو وكاسا لمبر كيجن وكاسا واني لسيا إن شاء الله إلى يدويرة نمعدو إلهي يفك إذن كسي إن حدا كديب تانميو الله إذن كجيتن نمعدو إلهي يفك إذن كسي إن حدا كديب تانميو الله إذن كجيتن كما بدالو أبكي سيقم وعي إن أنكو عديقا نويستاقي ملحي وا أجر أن لكو بين حطات متكا أن وحيسا أفتر كيسا سيسي إله با هو أبا القدير ولا الأفوري ماتا ولا الأفوري ماتا كما بدالو أتكي سيقم وعي إن أنكو عديقا نويستاقي ملعي وا أجر أن لكو بين حطات متكا أن وحيسا أفتر كيسا سيسا إله با هو أبا القدير ولا الأفوري ماتا ولا الأفوري ماتا إفكا إنتاد كونو شاي حتى دي سوكر كارتان ميو الله إذن كجيتن مياتي الأركيسة إفكا إنتاد كونو شاي حتى دي سوكر كارتان ميو الله إذن كجيتن Islam ku afarka gajiraye sonkuwa astani o fursat halen nesi wa ajar ala ku bain hatat mitka an wa haysan aftur kisa sise ilahba hu abal kude wala al afuri mata wala al afuri mata Islam ku afarka gajiraye sonkuwa astani o fursat ala nasi wa ajar ala ku bain hatat mitka an wa haysan aftur kisa sise ilaha hu abal kude wala al afuri mata wala al ka afuri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Muhammad ya Rasulullah
وصار المولى